calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada arbaca qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah beesha caalamka oo albaabkii ugu dambeeyay ka soo xirtay madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegtay inaysan dalka ka dhici karin doorasho aan loo dhameyn war saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka shalay maqribkii markii ay soo saareen war murtiyeed midowga musharaxiinta mucaaradka ay u direen beesha caalamka ayaa durbadiiba la soo jawaabay isla markaasina beesha caalamka si xun u weerartay madaxweyne farmaajo qorshaha uu damacsan yahay beesha caalamka ayaa sheegtay in walaac ay ka qabaan geeddi socodka siyaasadeed dalka soomaaliya iyo caqabadaha hortaagan hirgelinta heshiiskii doorashada ee madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada ay kala gaareen 17-dii sebtembar sanadkii lasoo dhaafay waxay ay beesha caalamka sheegtay inay dalka ka dhici karin doorasho aan loo dhammayn waxa ayna ugu baaqday saamilayda siyaasadda dalka in ay isugu yimaadaan shir degdeg ah si xal loogu helo ismariwaaga taagan war saxaafadeedka beesha caalamka ayaa sida tan u qornaa saaxiibada soomaaliya ee caalamka waxay aad ugu walaacsan yihiin ismariwaaga ka taagan hirgelinta hannaanka doorashada ee 17-dii sebtembar ku heshiiyeen madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa saamilayda siyaasadda ee sare inay muujiyaan hoggaan iyadoo la tixgelinayo danta ummadda soomaaliyeed iyo inay si dhaqso leh u xalliyaan arrimaha ka taagan hirgelinta iyadoo loo marayo isu tanaasul si loo sii guda galo geeddi socodka doorashada oo lagu kalsoonaan karo oo u dhaca sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa war saxaafadeedka ku sheegeen saaxiibadu waxay ka mahadcelinayaan dadaalladii lagu dhaqaaqay dhowaan gaar ahaan waxay soo dhaweynayaan booqashadii ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ee uu ku tagay galmudug iyo puntland wadahadalladii dhex maray madax sare oo badan oo soomaaliyeed oo uu garowa ku martigeliyay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani iyo xiriiradii uu sameeyey madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor oo soo gudbiyey talooyin ka yimid garowe una soo gudbiyey madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo xubnaha kale ee siyaasadda saaxiibadu waxay garwaaqsan yihiin in heshiiskii 17-dii sebtembar ay ansixiyeen dowladda federaalka ahi dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi iyo labada gole ee baarlamaanka soomaaliya waxaana sidoo kale soo dhaweynaynaa musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha inkastoo oo saaxiibada iyo dad badan oo soomaaliyeed ay ka niyad jabeen in hannaanka uu aad ugu hooseeyo doorashooyinka qof iyo cod ahi ayaa haddana heshiiskii 17-dii sebtembar wuxuu yahay aas-aaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021 ma jiri karo dib u furid lagu sameeyo heshiiskii 17-dii sebtembar ama abuuritaanka hannaan kale ama mid barbar socda waxaana loo baahan yahay in isfaham ballaaran oo loo wada dhan yahay laga gaaro hirgelinta heshiiskaasi si loo xaqiijiyo kalsooni lagu qabo geeddi socodka tani waa in ay la jaan qaado ballanqaadyadii lagu heshiiyey ee shirkii madasha iskaashiga soomaaliya saaxiibadu waxay soo dhaweynaysaa dadaallo dardargelin leh oo sida ugu dhaqsiyaha badan loogu xaliyo arrimaha taagan looguna soo gabagabeeyo isfaham la gaaro maalmaha soo socdo si ay doorashada u bilaabmato ayay dhaheen beesha caalamka saaxiibadu waxay ku boorinayaan madaxda soomaaliyeed inay ixtiraamaan oo ay si buuxda u hirgeliyaan qoondada haweenka ee 30% ku yeelanayaan baarlamaanka sidii ay ugu ballan qaadeen heshiiskii 17-dii sebtembar saaxiibada caalamku waxay mar kale ku celinayaan in hanjabaad kasta ama adeegsiga rabshado aan la aqbali karin waxay sidoo kale carabka ku adkaynayaan ahmiyadda ay leedahay in la helo jawi siyaasadeed xor ah oo furan kaasi oo musharaxiinta ay awoodaan inay si nabad ahi ku soo bandhigaan aragtidooda isla markaasina ay warbaahinta awood u leedahay inay ku shaqeyso xayiraad la'aan waa in la joogteeyaa jawiga wadahadalka iyo isu tanaasulka ku salaysan ee horseeday in la gaaro heshiiskii 17-dii sebtembar si geeddi socodka doorashada hore loogu sii anbaqaado war saxaafadeedka ayaa waxaa soo saaray howlgalka midowga afrika ee soomaaliya amison belgium canada denmark masar etoobiya midowga yurub faransiiska jarmarka urur goboleedka igad ireland talyaaniga norwayn sweden switzerland turkiga boqortooyada ingiriiska dowladda maraykanka iyo qaramada midoobay fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo waraaqad canaan ahay soo saaray islamarkaasina iclaamiyey doorasho nooc kale ah islamarkaasina beesha caalamka u diray waraaqad digniin ahi midowga musharaxiinta oo beesha caalamka u gudbiyey hab cusub oo loo qaban karo doorashada dalka midda iminka filla soomaaliya ee waddo mid aanan ahayn midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa qoraal u diray beesha caalamka kaasi oo ka turjumaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida xal loogu heli karo
ismariwaaga baahsan ee ka jira doorashooyinka Soomaaliya. Midowga musharaxiinta waxay warqadani ay beesha caalamka u direen ku faahfaahiyeen qaabka ugu wanaagsan ee doorashada loo qaban karo, waxaana ugu horreysa in doorashada lagu qabto kaliya hal magaalo si loogu gudbo isqabqabsiga ka taagan qabashada doorashooyinka Soomaaliya 2020-ka. Qoraalkani ayaa sidoo kale lagu xusay in loo baahan yahay guddi doorasho oo dhammaan dhinacyada ay quseyso ay ku qanacsan yihiin, iyadoo lagu sheegay qoraalka inuu galuhu uu diyaariyay xubnaha guddiga farsamo ee laga saarayo guddiga lagu muransan yahay. Midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa diyaariyay guddiga lagu muransan yahay ragga laga saarayo magacyadooda ayay diyaariyeen. Sidoo kale midowga musharaxiinta ayaa beesha caalamka ka dalbaday in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi loo daayo liiska xubnaha gobollada waqooyi, isla markaasina ay kulmaan guddoomiyaha iyo oday dhaqameedyada ka soo jeeda Soomaaliland ayna soo xulaan guddiga farsamada ee doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland laguna qabto doorashada labada gole ee xildhibaanada Soomaaliland xerada xalana, iyadoo ammaankana ay sugayaan ciidamada AMISOM. Waxay intaasi raaciyeen inay hayaan liiska xubnaha ay doonayaan in laga saaro guddiga lagu murusan yahay oo ay dawladdu soo saartay, waxayna arrimahani imaanayaan xilli ay dawladda ku dhawaaqday in doorashada la gudageli doono iyadoo ay jiraan tabashooyin badan oo doorashada ku gadaaman. Ugu dambeyntii, midowga musharaxiinta ayaa ku baaqay in si looga hortago in doorashada waqtigeeda ay dib ugu dhacdo, la qabto kulan ay isugu yimaadaan dawladda dhexe, madaxda maamul goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda. Si kastaba ha ahaatee, warqadda beesha caalamka loo diray ayaana la ogeyn qaabkay ugu soo jawaabi doonaan, isla markaasina fila Soomaaliya gebi ahaanteedba la doonayo inay doorashada nooca ay wadata ahay lagu gudbi, isla markaasina midda iminka musharaxiinta ay soo saareen dalka lagu hogaamiyo. Dhinaca kale, madaxweyne goboleedkii ugu horreeyey oo la filayo inuu si degdeg ah u bilaabo doorashada aqalka sare, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib kulamo uu uga qayb galay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in Lafta Gareen kadib laabashadiisa Baydhabo uu si rasmi ah u gudageli doono maamulkiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, maadaama amarkii ugu dambeeyey uu soo siiyey madaxweyne Farmaajo. Koonfur Galbeed ayaa hore loogu qorsheeyey inay noqoto maamulkii ugu horreeyey ee bilaaba doorashada dalka, gaar ahaan tan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa qayb ka ahaa qorshe ku dhawaaqista ee hirgelinta doorashooyinka ee loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli uu weli jiro khilaaf ka taagan hannaanka doorashooyinka ay wada dowladda dhexe. Sidoo kale, Lafta Gareen ayaa qaatay door dhexdhexaadin ah isaga oo la xiriiriyey hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, balse ma jirto arrin la isla meel dhigay. Fila Soomaaliya ayaa isku dayeysa sidii doorashada dalka ee 2021-ka looga bilaabi lahaa saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Si kastaba, xaaladda dalka ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana weli walaac muujinaya midowga musharaxiinta ee ka qaybgalaya doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sidoo kale Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo maanta dib u furtay waddo dhowr sano xirneed, hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa muddo dhowr sano ah kadib waxay ay maanta dib u fureen waddada laamiga ah ee hormarta xarunta hay-adda dambi baarista ee booliiska CID-da. Waddada ayaa waxaa yaalay sambeegyada ay isticmaalaan ciidamada AMISOM oo caro fara badan laga buuxiyey, waxaana hay-adaha amniga u xireen sabab la xiriira dhanka amniga kadib markii dhowr jeer xarunta qaraxyo gaari lagu soo weeraray. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in waddadaasi si rasmi ah loo furay kadib markii ay hay-adaha amniga ku guuleysteen inay ka hortagaan weerarada qaraxyada ahi oo ay geystaan ururka Al-Shabaab. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay waddada la furay ayaa sheegay in sidoo kale lagu howlan yahay in dib loo furo waddooyinka kale ee xiran ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waddada laamiga ah ee hormarta xarunta hay-adda dambi baarista ee booliiska CID-da ayaa waxaa maristeeda dhibaatooyin kala duwan ku qabay gaadiidka dadweynaha, waxaana ka jiray cariiri fara badan oo sabab u ahaa dhagaxaanta waaweyn iyo sambaagyo lagu buuxiyey carro fara badan, isla markaasina difaac ay ka galeen qolada halkaas ku shaqaynaysay. Si kastaba ha ahaatee, waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa iminka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay si tartiib tartiib ah u furto, weli cariiri ayaa ka jira magaalada Muqdisho gudaheeda. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.